hubka la leeyahay cunan qabateen baa laga qaaday waa reer oo soo iibso waa arrin khatar ah oo bulshada khatar ku ah oo ummada Soomaaliyeed khatar ku ah sababtoo ah ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo dhameystiran oo tababaran oo lagu aamini karo hubka ummada Soomaaliyeed muxuu ahay laleeyahay cunqabta cunqabteynta laga qaado laguma aamini karo asbuuci la soo dhaafay Soomaaliya cunqabteynta hubka laga qaaday sidoo kalena East African Community ayay maaragtay qayb ka noqotay dalka sideedaad oo East Africa ku biiray ay noqotay taasina awood waxay u siinaysaa muwaadin walba baasaboor Soomaaliya wato oo East Africa ku nool inuu meel walba ganacsi ka furo karo meel walba uu ku noolaan karo oo East Africa ka mid ah waa guul ummadda meelaha ku go'doonsan oo qaxootiga ka ah iyo kuwa la leeyahay Leta Kibande kuwaas ayaa horta inta badan guul ayay u tahay dadka maanta sharciyada lagu xujeynayo oo Uganda lagu qabanayo Kenya lagu qabanayo yaa iyo dhulal badan lagu qabanayo baasaboor Soomaali lagu xujeynayo maanta horta alxamdulillaah dhaha waa guuleysateen horta guushaas waxay anfacaysaa maanta muwaadinka Soomaaliya ku nool oo ganacsi Kenya ka samaysan rabay mise Uganda mise Rwanda ilaa dhulalkaas oo dhan ka samaysan rabo way anfacaysaa iyo midka maqan oo haddaba dhibanayo oo laakiin baasaboorka Soomaaliya waddada ku maraayay intaas ay anfacaysaa dibad iyo dalba way anfacaysaa midda labaad laakiin dadka dalka ku nool ayay sharaftooda iyo maaragtay bini'aadnimadooda iyo karaamadooda ay dhowreysaa waatee Soomaaliya sanadihii hadda la soo dhaafay heer waxaa la gaaray badaheeda lagu soo shubo sun heer waxaa la gaaray la kaluumeysto iyadoo sharci la haysan dadkan Bangladesh iyo Iraniyaanta iyo dad meeshaan oo hadduu ilaahay gudma Hindi iyo Shiinaha iyo waxaas iska imaanaya badihii ayay maaragtay Malaayga ka gurayeen sidoo kalena waxaa jira shirkado sun ku shubo badda marka Soomaaliya horta dhibaatadaas ay haysatay maantana hal maraakiib ay dadka ku waabsato ma laha horta hal maraakiib ay xitaa goobta wax lagu daadinayo ay ku tagto ma laha taasa horta haysata laakiin hadda way ka baxaysaa maraakiib waa weyn soo gadanaysa sidoo kale waad ogeydeen dekedda maalin dhaweynta la isku haystay Itoobiya oo cagajugleyn u sameysa Soomaaliya idoo dhul ka haysato inay haddana maanta 2023 ee Itoobiya dalka Itoobiya ee dhahdo Soomaaliya waa kusoo duulaa dekadaana ka qaadana qasabaana uu qaadana ee dhahdo horta taasi waxay na gaarsiisay hubka nagu yar maanta miiga taangiyada casriga ah maraakiibta dagaalka intaas ninkii haysto waa isku filayay horta guul ayaa Soomaaliya u soo hoyatay tilaabadaasna waa qaadnay meesha rabnaa maanta hub ka soo gala karnaa sidoo kale mar dhow deyn cafintii ayaa soo socoto deyntii oo xilliga siyaad barre lasoo qaatay ayaa horta maanta 2023 dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo shaqaysay intaasoo sano in siqaabka loo cafin lahaa horta guushaas waa guul Soomaaliyeed Soomaaliya cunqabateyn hub laga qaaday deyn cafin lagu sameeyey East Africa Community lagu soo daray hadduu ilaahay gudmaayo Xasan Sheekh intuu nala joogo horta waxaa waa dayaxa maraynaa cirkaan ku duuleynaa meel baan sidaa rabno aan ka samaysanayna dalka Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyeena awood u yeelanaya ana haddan ii sheegay laakiin dad waxaa jira macduuriina dad caloosha ka bukaa jiro dad oo ma aragtay hadduu ilaahay gudmaayo qabyaaladdu meel xun la gashaa jirto isbuuca hadda la soo dhaafay daarood siba ma jarteen ayaa horta la celin waa waraysi walba bawe naaniin bawe anaga hawiyaan nagu soo hubeynayaa naaniin ha hawiya iskama celi karna naaniin asoo aa ka wataan iska celin weyne hadda waxa waaye haddii loo dhiibo baktiyar iyo miig haddii loo dhiibo hawiya waana laynaa naaniin waxaan leeyahay horta guushaan soo hoyatay dowladda Soomaaliya u soo hoyatay hawiya uma soo hoyin hawiya meeshuu hawiya ka yaadna daarood ka tahay qabaa'il tu qabaa'il aad ka tihiin laakiin dowladda waa laisla wada leeyahay marka cabsidan badan oo idinku jirta iska dhaafa hawiyaasoo aa ka wato
أيو سياد برحلك كتوري هوي أسوء أكوت أيو إثيوبيان ضلك كبحشي هوي أسوء أكوت أيو أذيك وطن مارك ضلك كحاقي وكامم ككاكم يا إف يا مراها كوشوا بركة هوي بختيار يو تانجي وحاس وما بانورت فوت إلا سكو شغال في عن موته هوي هدوق وأنصدو إنه نفر دارو ذا الراسدو خرطو حواي عد عليك ارتامي جرت من إلهي كأهن لكن هوية هذا الدولة نمو الربع هوية هر مركو سمي واد أركتين هوية لبضى سنوية شوك واد أركتين عاسمة بالعدادة واد أركتين شباب كيو الله ريحي وقرك لغا توري واد أركتين هدو إلهي كود ما يقوله النوسو هو إذا ما أنت وكبيرد إست أفريكا كوميونيتي إيه هدو إلهي كود ما يعنى قواتين إيه الدين عفينته إيه كذا وكذا وحو البقو ما أنت نوسه وينا هوي واكاسا هو جنبه إيه أنا قال لك يوه فهم كرا ماشي أني حنونة يسو أو أني بوقته وه فهم كرا أني وحا للربتين قوشان إيه اللي بنتا وحا للربتين فرماجة للربتين مجنونكي يا تماه سو بيرتشري بها للربتين مجنونكاس وعوايا هدو وحن يقبكر هورتا شان سنة بمبوني سين أبو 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 وكعي أبو ودوسي أكوي سين هدو واحقا بانكرا شان تسنة حيسين تأسمين سين إذا عذورن إذا كهيست أبو فرماجو مال نيليقى فريستان لوي محو غبت وصيح ذا حاسا شيغنا تنتي باكو بحدي قركي با عداري سيدا أبو أسعضا تن إنو بيرت إسكرنا فأساقا بدلكي عندي كعوني لا waa ma anta majnuun ka sadu horta guusha keenin laha majnuun farmaajo handicapki hadu guusha keenin laha dhuusadii nicid calin lahayd ma jirto xaflada meel u baka dhigan lahaydeen ninta roob ba samay kara dadki tali jiray baana dadki saas harabta idinka laakiin xasan shiq waxad ku haysataana waxay tahay mid koowaad libin oo macduurki shalay idinka kursiga nigu fadhiye keenin waayo keenay waliba in muddo yar uu ku keenay sidoo kale inuu dhig hawiye oo ka dhash ilaahay ba abgal ka dhigay ilaahay ba hiraab ka dhigay ilaahay ba mudulood ka dhigay ilaahay ba maaragtay hawiye ka dhigay wax aad ka bedeli kartaa ma hawiye asaga horseeda hawiye asaga siyaasad wax laga warsana hawiye asaga hoggaan wax laga warsana hawiye asaga mar walba tali jiray hawiye asaga qof iyo cod keenay jiray hawiye asaga shabaab saari jiray wax walba oo maanta guul ah hawiye keenay jiray adiga maxaa keenay jirtay qoomalood انت على جهلة ما تشرتني على جهلة بدل أنا على جهلة قوم لوط بركليرة شيخ قوم لوطة حدار بقش بدل أنا بقصو شيء ذا إيه قالني ماذا ها قالني ماذا إيه قوم لوطني ماذا تاسا نوي البحث تي لكن هوية أنت كلكم ما جرتاني إيه كفوق حس الشيخ